wasiirada caafimaadka cadaaladda iyo warfaafinta ayaa maanta hortagay baarlamaanka soomaaliya kadib markii xubnaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ay maanta kulan ku yeesheen magaalada muqdisho ee caasimadda waddanka soomaaliya cabdiraxmaan waabari ayaa warkan inoo faahfaahinaya kulanka xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada muqdisho ayaa waxaa hortagay wasiirada kala wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda oo akhrinta koowaad iyo labaad la wadaagay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka soomaaliya cabdiweli sheekh ibraahim muudey waxaana ka qayb galay xildhibaano gaaraya 149 mudane ugu horreyn halkaasi akhrinta koowaad waxaa la wadaagay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan yiriisow si wax ka bedel loogu sameeyo xeerka saxaafadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey tabasho xoogan ay ka muujineen wariyaasha soomaaliyeed muhiimadda saxaafadda oo aad uga dhawaajiyey waa dab soomaaliya runtii waxaa ku tiriya wadamada saxaafadda farta ay aada uga shaqayso haddii marka saxafiyiinteenna runtii geesiyaada oo adag leh u dhintay qaarkood u dhaawacmeen mar walbana heegamaanay bulshada gaadsiiya hadda waa haddii xaalkaa loo helo dhinacna waajibaadkooda sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda soomaaliya oo si kooban ugu soo bandhigtay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya akhrinta koowaad hindi sharciyeedka wasaaradda caafimaadka wasaaraddu waxay la tashatay waxay kale ay kusayso sida wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha qarsoorka si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay mashruucda waddanka isla markaana loo hubiyo inuu waxtar u leeyahay bulshada haddii aan soo koobnay sharciyeedka wuxuu ka kooban yahay saddex iyo laba qodob oo inta badan ku wajahan samaynta golaha mindadayaasha caafimaadka qaranka iyo xeerka guud ee golahaas sida qaabdhismeedka golaha wasiirka cadaaladda ayaa akhrinta labaad asna la wadaagay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya marka waxaa loo baahan yahay sharci xakamaynayo iyo guddi xakamaynayo musuqmaasuq guddigaasna awood u leeyahay inuu baaro xakameeyo dabagalo joojiyo hantida laga boosaday dadweynaha soomaaliya intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka ayaa dood ka yeeshay hindi sharciyeedyada maanta xubnaha golaha wasiirada ay u soo bandhigeen mas-uuliyadda aad qaaday oo aad nasoo hordhigtay maanta inaad asixinkaada akhriskaada ugu horreeya aad nasoo hordhigtid inta dhimana oo keliya waxaan naga maqan inaad kusoo dartid ardayda qalinjibinaysa before intaysan qalinjibinin in la ogaado waxa ay barteen oo qalinjibinta ay shahaadada ku qaadanaya inay tahay tii saxdahayd waxaan rabaa marka arrintaasna labadaa qodob oo aan ogahay labaduba inay lacag kanaan doonaan budget oo midna yahay infrastructure-kii wasaaradda isbitaalada iyo metrooyinka lagu dhisay nooca iska qabsada iyo dadka ka shaqaynaya oo dhakhaatiirta khaasatan inaa standard ku samaysaan suurtagal ma tahay review lagu sameeyo arrintaasi aniga ujeedkayga waxa waaye oo sharaxaada saan bixinayo cadaaladda dadkii u oomanaana waa ku hareen dadka ka maarmi karena waa ka maqan yihiin maadaama annaga aan u oomannahay ku inta meeshaan ku haray ayaan dareemi karaa waxaan leenahay haloo fududay ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka soomaaliya cabdiweli sheekh ibraahim muudey waxaan leeyahay guddiyada wasaaradii maanta inta ka hadlay guddiyada qaabis waxaan rabaa inay si ugu dhaqsaan howlahaas ay usoo dedejiyaan talooyinka iyo intay xildhibaanada kasoo jeediyeen iyo waxay kusoo diri karaan soo cadinaa si ugu dhaqsaan ay usoo xeliyaan cabdiraxmaan maxamed cabdi waabiri telefishinka somali news muqdisho